doorashada dalka Mareykanka ayaa haatan ka harsan tahay maalmo kooban iyadoona doorashadaasi ay ku loolamayaan madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump iyo sidoo kale ku xigeenka madaxweynaha haatan talada haya. Haddaba hadii ay Marwa Kamala ku soo baxdo madaxweynaha dalka Mareykanka maxay taariikh cusub dhigi kartaa? Afarta qodob ee Marwadan hadii loo doorto madaxweynaha Mareykanka lagu xulanayo ayaa kala noqon kara sida tani. Qodobka ugu horeeya Marwa Kamala Harris waxay noqonaysaa haweeneydii ugu horeysay ee madaxweyne ka noqota dalweynaha Mareykanka. Waxayna jabin lahayd caqabadaha ugu waaweyn iyadoona noqonaysa haweeneydii ugu horeysay ee xilka madaxtinimada Mareykanka qabata. Marwa Kamala ayaa noqonaysa haweeneydii ugu horeysay oo aan ahayn cadaan kana arimaysa aqalka cad ee Mareykanka. Haweeneydani ayaa asal ahaan ka soo jeeda qoys Hindi iyo Jamaican ah. Waxayna noqonaysaa haweeneydii ugu horeysay ee ka soo jeeda Afrika iyo sidoo kale qaarada Aasiya. Qodobka saddexaad, Marwa Kamala Harris ayaa noqonaysa qofkii koowaad oo asal ahaan ka soo jeeda qaarada Aasiya ee madaxweyne ka noqda dalka Mareykanka ee qabta xilka ugu sareeya ee dalkaasi. Iyadoona gacanta ku haysa lambarada laga maamulo hubka halista ah ee loo yaqaan nukliyeerka. Haddaba daawade kuma ayaad isleedahay waa u bedeli doonaa madaxweynaha haatan haya talada dalka Mareykanka ee kursiga ka sii deganaya. Fikirkaaga waad nagula wadaagi kartaa qaybta hoose ee faallada. Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo dira meel walba, ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo degmaanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.